habeen wanaagsan dhigayaal aad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawiyeen heenana waxa kamid ah madaxweyne Erdogan oo ku guuleystay doorashadii ku celiska ee dalka Turkiga iyo gudiga doorashooyinka oo la filayay inay dhawaan ku dhawaaqaan natiijada yaadana wasugidii sirdoonka qaranka oo sheegtay in gacanta lagu dhigay garsoorihii guud ee Al-Shabaab ahaana la taliyay hoggaamiyaha kooxdaasi madaxweyne Xasan Sheekh oo kula la qaatay dhinacyada isku haya gobolka Gedi iyo Jubaland oo dhawaan maamul u magacaabay saalkaasi Madaxweynaha Soomaaliya oo sheegay in go'aan lagu gaaray in dadka Soomaaliyeed talada lagu celiyo la dhaafay xilligii dadka kooban ee gacanta ugu jiray leey talada. Maleeshiyaad oo baysan oo dad shacab ah dil iyo dhaawac uu geystay inta u dhaxeysa magaalooyinka Balanbaley iyo Cabudwaaq. Shirkadaha bixiya adeega garantada oo ku dhawaaqay qiimo dhimis ee u sameeyeen bulshada. Iyo madaxweynaha Mareykanka iyo xubnaha jamhuuriga ee ka tirsan Kongareeska oo heshiis gaaray. oo doona Soomaali Suudaanees hospital daryeel daween iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Soomaali Suudaanees waa badqabka bulshadeena marka la habeen wanaagsan waa hadisniina soo gelisay taariikhdu waxay ku beegantahay 28ka bisha shanaad ee May sanad 2023 warkaan oo dhan waxa la diyaariyay Cabdi Maxamed Xasan waa maasantay Cabdiraxmaan Axmed Gacal marka la habeen wanaagsan dhigaysiil ku soo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasii ka faahfaahsan Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa ku guuleystay wareegii labaad ee doorashada madaxtinimada ee maanta ka qabsootay dalkaasi sida ay tilmaamayso natiijada hore dhaca ee tirinta codadka oo wali socota wariyaha Al Jazeera ayaa soo sheegay isagoo soo xiganaya ilo wariyo ka tirsan gudiga doorashada Turkiga in madaxweyne Recep Tayyip Erdogan uu ku guuleystay 1,200 codadkii la dhiibtay wareegii labaad ee doorashada halka Kamal Kilicdaroglu oo ah ninka la tartamay oo helay 4,700 codadka la tiriyay madaxa golaha sare ee doorashada dalka Turkiga ayaa sheegay in madaxweyne Erdogan uu hoggaaminayo tirinta codadka doorashada oo wali gaba-gaba maraysa sidoo kale gudiga ayaa la filayaa inay si rasmi ah ugu dhawaaqaan guusha madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan durbadiiba qaar kamid ah madaxda caalamka ayaa hambalyo u diray madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan amirka dalka Qatar oo hambalyo u diray ayaa waxa uu bartiisa Twitter ku soo qoray Erdogan waxaan kugu hambalyeynayaa doorashada aad ka gaartay wareegii labaad iyo dalkaasi ay ka dhacday hay'adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sheegtay in gacanta lagu soo dhigay garsoorihii guud ee Al-Shabaab isla markaana hore u ahaa la taliyaha hoggaamiyaha kooxdaasi wariyeena Sigriye Maxamed Salaad ayaa warkeen noo faafinaya tan iyo markii uu dalka uu ka bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa soo badanayay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibayay ciidamada xoogga kuwaas oo ay ka mid yihiin xubno sarsare oo ka mid ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab hay'adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka Soomaaliya ee Niisa ayaa maanta waxay shaacisay in gacanta dawladda uu soo galay xubin sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kaasi oo xilal kala duwan ka soo qabtay muddo 16 sano ah oo uu ka mid ahaa kooxda Al-Shabaab horjoogahan ayaana magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdiraxmaan Macalin Axmed balse dagaalamayaasha Al-Shabaab dhexdooda looga yaqaan Abu Saaid ama Shariif xubintan sare ee ka tirsanaa Al-Shabaab ee isku soo dhiibay ciidamada dawladda Soomaaliya ayaa xilalka uu Al-Shabaab ka soo qabtay waxaa ka mid ahaa qaadiga maxkamad beeneedka gobolka Banaadir qaadiga guud ee Al-Shabaab iyo la taliyihii horjoogii la dilay ee Axmed Gudane sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dawladda Soomaaliya sidoo kale ninkan ayaa la sheegay in uu ahaa madaxiisa kowaadka gobolka Shabeellaha Hoose iyo ku xigeenka madaxii guud ee sakowaadka Al-Shabaab qoraalka ka soo baxay dawladda ee looga hadlay ninkan isku soo dhiibay ciidamada dawladda ayaa lagu tilmaamay in ugu dambeyn horjoogii Cabdiraxmaan Macalin Axmed Abu Saaid uu soo galay gacanta dawladda uuna isku soo dhiibay hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Niisa madaxda dalka ugu sareysa ayaana hore ugu baaqday dagaalamayaasha wali ka barbar dagaalamaya Al-Shabaab inay isku soo dhiibaan ciidamada dawladda ayna heli doonaan nabadgelyo balse haddii ay soo dhiibi waayaan la beegsan doono sida ay hore u shaaciyeen madaxda dawladda Soomaaliya
ciidamada dawladda ayaa wada xilligan u diyaar garowgii ugu dambeeyay ee ku aadan dagaalka wajiga labaad ee Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaan dalka kaasi oo la filayo in markan ay ka qayb qaataan ciidamada dalalka safka hore kuwaasi oo sheegay inay muhiim tahay in markan gobolka laga saaro waxay ugu yeereen argagixisada madaxweyne Xasan Sheekh ayaa kuna la qaatay dhinacyada isku haya gobolka Gedo iyo Jubaland oo iyadoo dhawaan ay maamulka Jubaland ay magacaabi doonaan gudoomiyaha gobolkaasi wariyaha Cali Cilmi Salaad ayaa warkan noo faafinaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula qaatay mas'uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubaland oo hoggaaminaya madaxweynaha maamulkaas Axmed Maxamed Islaam Madobe waxa kulanka ka qayb galay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee Jubaland Maxamuud Sidaadan xilibanada iyo wasiirada heer federaal ee Jubaland ku matala gobolka Gedo kulanka ayaa looga hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo dhismaha gobolkaas oo ay xasarado ay ka jireen sanadihii la soo dhaafay maamulka Jubaland ayaa dhawaan soo dhisi doona sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maamulkaas Jubaland maamulka gobolka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay kadib markii ay soo dhamaadeen la tashiyaha bulshada gobolka gobolka Gedo waxa ka taagnaa xasarado u dhixiyay dawladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo maamulka Jubaland tan iyo markii la isku fahmi waayay doorashadii Jubaland wixii markaas ka dambeeyay dawladdaas waxay ciidan geysay gobolka taas oo meesha ka saartay maamulkii Jubaland dagaal ayaa ka dhacay xilliyo kala duwan gobolka Gedo waxaana lagu wiiqay awooddii maamulka Jubaland xilligaasi wixii ka dambeeyayna waxa uu hoos tagay villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in go'aan lagu gaaray in dadka Soomaaliyeed talada lagu celiyo isla markaana la dhaafay xilligi dad kooban ay talada gacanta ku hayeen wariyena Axmed Saciid Axmed ayaa warkan noo faafinaya isaga oo dhinacyada ay ka taagan yihiin ra'iisul wasaarihiisa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubaland Koonfur Galbeed Hirshabeelle Galmudug iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu faafayn ka bixiyay qodobadii ka soo baxay shirka madasha wada tashiga qaranka ee xalay lagu soo gabagabeeyay Muqdisho madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu horeen sheegay in dadka Soomaa in dalka Soomaaliyeed uu u guuray nidaam doorasho oo dadku ay ku dooranayaan madaxda hoggaamin doonto lagana guuray xilligi dad gaar ah ay wax magacaabayeen si talada loogu celiyo dadweynaha madaxweynuhu waxa uu sheegay in go'aan lagu gaaray in dadka Soomaaliyeed iyaga talada lagu celiyo dalku waa guuray wuxuu ka guuray nidaamyadii hore ee uu ku saleysnaa jiray nidaamyadii hore odaya dad magacaaban ka nimiday adeer hebel la yiraado konton qofooda wax dooranaysaan ka nimiday aan soo marnay boqol qofooda wax dooranaysaan soo marnay meel yar maamul dowlad goboleed ha ahaada ama dowlad federaal ha magacaabdo ama maamul goboleed ayaa sameynayaan aan ka nim kasoo guurnay waxaan u soconaa dadka dowladaha hoose ee degmooyinka council iskooda laga soo bilaabo ilaa madaxweynaha jamhuuriyadda lagu keeno muwaadinka soomaaliga inuu doorto oo sanduuq cod ugu ridaan rabnaa ninkii ama gabadhii dadka Soomaaliyeed ra'yi danahooda ku jira ay ka dhex arki karaan u bandhiga ee ka iibiya waaye kan qofka Soomaaliga codkiisa u siin doon nidaamka xisbiyada badan nidaamka dimuqraadiyadda ee qofka codka ah ayaan waxaynayna waa bilaabayna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa kale oo dadka Soomaaliyeed ugu baaqay inay joojiyaan cabsida ay isbeddelka ka qabaan isla markaana 30 sano kadib aan dadka Soomaaliyeed xoog lagu haysan karin oo qofna shaati leeg uusan tulan karin taasina ay tahay waxa la degay dowladnimada dalka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed walaalayaal meel kasta ay joogaan waxaan leenahay cabsida aan yareyno shakiga aan ka baxno 30 sano ka bacdi Soomaaliya qof xoog ku haysan karta male nin asagu shaatigiisa inta tashto gashto iska joogi kara male sheekadaas way soo dhamaatay dadka Soomaaliyeed ayaa loo bandhigay ninkii dadka Soomaaliyeed wada fiican marsiinayo inta doortaan ay mar labaadna doortaan ay wadayaan waana heliya xisbigii dadka Soomaaliyeed dhaqaajinayo oo itijaah iyo dhinac fiican u dhaqaajinayo dadka Soomaaliyeed cod iyo kalsooni iyo buuxda dowlad Soomaaliyeed oo isqabqabsigeedu yar yahay oo deganaanshiya siyaasadeed leh dalkani siyaasad qarribantay ayuu 33 sano meesha u joogaa dalkani siyaasad aan nidaam loo raaca lahayn iyo xukun nidaam uu ku yimaado iyo nidaam uu ku baxaan lahayn ama uu daciif yahay nidaamkiisu ayuu u taagayaa meesha
وان كان نمدي ما انت وعن رمنا دتك سوماليات ان ان هلكا كغورنو رايغا ان كان واكا ايدا قران منزل ما وان بلوني شعبك سوماليات وتالا ايغا لو سو بندغيا بارلمانودا ايمانيسا برشودودا رايدكا مساجد ودوينكا باراركا ميل ولبا لوغا حدليا dadka Soomaaliyeed waxa ay rabaan ayaana soconayo anaguna dadka inaan wado u jeecno u tilmaano ayaa waajib nagu yahay waajib ka saar marsiinina dastuurkeena kumelgaarka ee ahdi qaramaadka ka yimid ee haddana kumelgaarka Ilaahay idinkiis uu dhamaanaya dalku dastuur joogta u yeelanaya dalku xisbiye la yaqaan u yeelanaya dalku nidaam doorasho oo dimuqraadi oo waqtiyeysan u yeelanaya dalku maxaa way kala dambeyn u yeelanaya qoryo nagu ma yara ciidan nagu ma yara xoog nagu ma yara laakin dawladdu waa lookeen waan dawladda heshiis si kastaba golaha madasha wada tashiga qaranka oo Puntland ay ka maqan tahay ayaa xalay isku raacay in dalka laga qabto doorasho qof yocooda iyo in dalku uu ka guuray nidaamka ra'iisul wasaaraha oo la qaatay madaxweyne iyo ku xigeenkiisa sidoo kale waxa la isla gartay in doorashada dawlad goboleedyadu ay dhacdo bisha November ee 2024 Maxamed Ahmed Milishii hubaysan ayaa dad shacab ah dilay dhaawac ugu geystay inta u dhaxaysa magaalooyinka Balanbale iyo Cabdiwaaq ee gobolka Galgaduud. Wariyeena Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan ino soo diray. Xiisad ka dhalatay dablay hubaysan oo maanta weerar jidgal ah ka sameeyay inta u dhaxaysa degmooyinka Balanbale iyo Cabdiwaaq ayaa caawa ka jaagan deganadaasi. Rabbahaan xariistay hal qof oo dumar ah ayaa ku dhintay afar kalena waa ku dhaawacmeen weerarkan jidgalka ah oo lagu sameeyay dad rayid ah kana baxay Cabdiwaaq kuna sii jeeday degmada Balanbale ee isla gobolkani Galgaduud dadka ku dhaawacmay weerarkan waxaa ka mid ah carruur yar oo jira wax ka yar 2 sano iyo hooyadiis dhaawacyada dadkan ayaa la gaarsiiyay degmada Cabdiwaaq ee wqooyiga gobolkani Galgaduud si loo dabeebo xaaladooda caafimaad laamaha amniga degmada Cabdiwaaq ee wqooyiga gobolka Galgaduud oo la hadlay ayaa sheegay inay wali baadi goobayaan dableedan hubaysan balse wali aysan jirin wax gacanta lagu soo dhigay dilalka la xariira aanooyinka qabiilka ayaa ah kuwa ku soo laabtay deegaanadan waxaana markasta ka dhaca dilal salka ku haya aanooyinka qabiilka dawladda galmudug ayaa xal u lahaa dagaaladan qabiilka ay ku soo laabtay deegaanadan dawlad goboleedka galmudug Farxaan Axmed Cabdi keenan dhusamareeb shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa ku dhawaaqay qiimo dhimis ay u sameeyaan bulshada wariyeena Sagariye Maxamed Salaad ayaa warkeena faafayay kadib markii in muddo ay wax kasta qaali ka noqdeen dalka gaar ahaan shidaalka oo kamid ah waxyaabaha ay bulshada Soomaaliyeed aad u isticmaasho ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho maanta shirkadaha bixiya adeega korontada waxa ayagoo tixgelinaya cabashada bulshada ku dhaqan gobolkan Banaadir iyo isbeddelka ku yimid qiimaha shidaalka ayaa waxa isla garteen in qiimo dhimis ay u sameeyaan bulshada ku nool gobolkan Banaadir waxayna isla go'aamiyeen madaxda shirkadaha bixiya adeega korontada in qiimaha korontada laga dhimo 5 senti lagana dhigo 4.1 senti halka uu hore u ahaa 4.6 senti waxayna madaxda shirkaduhu isku raaceen in laga bilaabo 1 bisha Juun ee sanadkan 2023 ay qiimo dhimistaasi ay ka bilaaban doonto gobolkan Banaadir bulshada ku dhaqan gobolkan ay u tahay fursad dhinaca adeega korontada ah shirkadaha bixiya adeegyada korontada ayaa waxay u taagan yihiin horumarinta adeegyada korontada dalka isla markaana waxay diyaar u yihiin inay hadba culaysida jira kala qayb qaataan bulshadooda maanta taariikhdu tahay 28 bisha 2023 kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa iyagoo tixgelinaya cabashada bulshada iyo isbeddelka yar ee ku yimid qiimaha shidaalka isla markaana ka fakaraya horumarinta danta guud iyo dhaqaalaha dalka ayay isla garteen in ay qiimo dhimis u sameeyaan bulshada gobolka Banaadir waxayna shirkadu isla go'aamiyeen in qiimaha korontada laga dhimo 0.05 cent ama 5 cent halkii kilowatt lagana dhigo 4.1 cent kilowattkii halkii uu hore uga ahaa 4.6 cent halkii kilowatt laga bilaabo 1 bisha 6 2023 haddaba shirkadaha korontadu waxay u taagan yihiin horumarinta adeegyada korontada dalka isla markaana waxay diyaar u yihiin in ay hadba culaysada jira kala qayb qaataan bulshadooda waxaan rajaynaynaa in dhammaan bulshada gobolka Banaadir ka wada faa'iideysan doonaan qiimanimistan insha Allah ta'ala wa ma tantin wuxuu xadigaysanaysan warka habeen ee idaacadda kulmi markana wararka dibadda
waxaashiis laga gaaray muran u dhaxeeyay labada xisbi siyaasadeed ee ugu weyn dalka Mareykanka ee Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo Kevin McKinney oo ah ninka ugu sarreeya xubnaha Jamhuuriga ee ka tirsan Kongareeska dalka Mareykanka ayaa heshiis ka gaaray in la kordhiyo deyn qaadashada dowladda federaalka oo haatan cagcagaynaysa 31 trillion. Tani ayaa soo afjaraysa ismariwaa ka taagnaa qaadashada deynta ee dowladda federaalka Mareykanka. Guud ahaan warkii habeenna waa naga inta.